kana wargeysro ugu caansan ciwaanada sameenaya qodobada sports ugu dambeeyay fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like iyo share comment ka marno waxaa markood ku bilaabanay sheekooyin gudaha ingiriiska jiran ayadoo ciwaana uu qaadanay wiilka isbaanishka Ferran Torres kadib markii saddex xilli uu ku tuurtay hat-trick kulankii ugu dambeeyay English Premier League jimcadii la ciyaaray Man City 4-3 kaga badiyay kooxda Newcastle ciyaaray safar ahaayeen City waxay u ahayd kulankooda ugu horeeya ciyaarayn tan iyo markii ku guuleystay maalmo ka hor English Premier League Guardiola wuxuu aad iyo aad u amaanay wiilka lagu magacaabay Ferran Torres saddex xilli uu ku tuurtay wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkiisii koowaad ayuu dabcan wiilkan noo imaaday soo kale wuxuu leeyahay laqabsi kaga baahnaa nolosha Ingiriiska iyo soo kale wuxuu leeyahay falsafadan ciyaarno ugu dambeyntii wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay wiilkan kooxdan jirka kaalinta uu qaatay darteed Pep wuxuu sheegay in Ferran Torres uu siin doono Janis kale ku aadan xilli ciyaareed inuu noqon doono hoggaamiyaha dhanka weerarka Guardiola wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabay Sergio Kun Aguero waxaa noo bedeli doona Ferran Torres oo nambarka 9 asaga ka ciyaar doona maadaama wiilkan hat-trick uu ku tuurtay Pep waxyaabaha uu warna Ferran Torres xitaa inuu leeyahay in dhaawac uu ku hayaa goosha wuxuuna leeyahay ciyaaraha ay ka maqantay baahi ku aadan dhamaystirka dhanka goolasha markii aan noqoto tahlilkaas waxa muuqata marka ciyaartooda kale Raheem Sterling iyo soo kale kale magaca Gabriel Jesus inuu Ferran Torres in badan kaga wanaagsan dhanka dhamaystirta ama markii aan noqoto finishing ka saadartay Guardiola wiilkan tig ayuu saar waxaana u badan xil ciyaaraha dhamaantii si wanaagsan u qaadan doona sida guud Ferran Torres xil ciyaaradkan 34 kulan oo kooxda Man City u ciyaaray dhamaantii tamada kale duwan wuxuu dhaliyay 13 gool 13 caawin uu sameeyay marka xil ciyaarad cusub iyo koox weyn oo line up inta badan uusan ka ahayn kaad uu ku jiray hadii uu xisaabta laba goollaha gaara amaanto macaankiisina uu mudan yahay seasonka dambe hadii doorkiisa la ballaari hubanti ahaan Manchester City uu caawin karaa ugu dambeyntii Guardiola wuxuu yahay lacagaha faraha badan ciyaartooda dulta weerarka aan doonayno waxaan kaga maarmi karnaa ayuu ka dhawaajiyay Ferran Torres hadalkaasna waxaa loo fahmay in City aysan u socon soo qaadashada Kane iyo Haaland oo lacag waali ee dultaalo markaan u soo laabanay kulankii San James Park ka dhacay kaliya Ferran Torres ciwaanada qayb uusan ka ahayn dhammaan xiddigaha kooxda Man City way dadaaleen sidoo kale tan ciyaartooda shabaqa gaaran xitaa waxaa qayb ka Joey Cancelo sidoo kale ciyaartooda ka mid yihiin Rodri Gundogan iyo Gabriel Jesus caawin ayaa sameeyay dhanka Newcastle oo saddex gool la imaadeen ayagana ciyaartooda kale Craft Jolenton iyo sidoo kale Willock ayaa shabaqa gaaran waliba Joey Willock wuxuu noqday Ingiriiskii ugu horeeyay Newcastle ciyaar saddex kulan isku xigto English Premier League shabaqa gaaratan iyo waxaa dib lagu laabanay 13 sano kor markaas oo dabcan Michael Owen saas u sameeyay ciyaaryahanka lagu magacaabay Ferran Torres daawadaash qabada Manchester City wuxuu ka caawiyay wax taariikh inay sameeyaan sababtoo ah waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Ingiriiska dabcan horyaalka heerka waad ka sameysay 12 kulan isku xigto inay badiyaan waxayna iskoorka haatan ka tilaabeen Chelsea oo hore u badiyeen 11 kulan isku xigto isku mid ahaayeen dhinaca kale markii aan fiirino sidoo kale waxyaabaha kale diiwaan gelinna waxaa qayb ka soo qaadan karnaa daawadaash qabada ama haatan in muuqdaan Ferran Torres wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee hoggaanka Guardiola ku dhaliyay saddex xilli ama hat-trick wuxuuna dabcan darajadan kala wareegay Gabriel Jesus hore u jiray 21 sano 218 maalmood oo Shakhtar Donetsk ka dhaliyay saddex xilli ama hat-trick November 2018 Torresna xal wuxuu jiray 21 sano iyo 75 maalmood sida haatan muuqato sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah daawadaash qabay Manchester City haatan waxaa loo diiwaan galiyay 23 kulan oo isku xigto oo ay safar aadeen dhammaan tartamada kala duwan waa unbeaten waa record cusub ay ku soo kordhiyeen horyaalka heerka waad Ingiriiska kaliya ma ahane afarta heer kala duwan Ingiriiska laga ciyaaray taariikh ahaan weligeed maysan dhicin naadi dhammaan tartamada kala duwan 23 kulan aan laga badin 21 kulan guuleysteen iyo 2 kulan barbardhac galeen waxayna iskoorkan kala wareeyeen kooxda lagu magacaabo Notts County oo sanadii 2012 sameysay 22 kulan isku xigta away aadeen waa dhammaan tartamada kala duwan in laga badin waaye sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah haatan in muuqda daawadaash qabay goolyaha lagu magacaabay Scott Carson oo xaalad Man City ay siisay kulankiisa ugu horeeyay Premier League ciyaaray waxay u ahayd markii ugu horeysay Premier League ka soo muuqanay tan iyo May 2012 markaasna wuxuu ciyaaray kooxda West Brom waxay ka dhigantay markii gaab waxa uu dhaxeeyay ama waxa uu dhaxeeyay space ee 9 sano iyo 300 kun tii maalmood kadib ayuu ku soo laabtay shaxda koowaad kulan ka tirsan English Premier League waana dabcan waqtiga wuxuu noqday ciyaaryahanka lixaad ee waqtiga dheer ee kulan English Premier League ka soo muuqday waqti ugu dheer waa ciyaartooda dhaxda ciyaarankan la xad ku gala laakiin markii noqoto goolay ahaan wuxuu noqonaa goolayaha ugu waqtiga dheer intuu waqti ciyaar waqtiga kale ku xigo zamanka ugu dheer sugay uu noqday waa goolayaha ugu horeeyay sameeyay sidoo kale Scott Carson hadduu wuxuu ciyaaray kulankiisii 104 lixaad English Premier League ka tirsan wuxuu noqday taariikhda goolayaha ugu horeeyay horyaalka heerka waad Ingiriiska English Premier League oo lix naadi oo kala duwan competition kaga soo muuqday hore ugu ciyaaray Scott Carson kooxaha ay ka mid yihiin Leeds United, Liverpool, Charlton, Aston Villa, West Brom iyo Man City. Goolhaye kale oo sameeyay malahan wuxuu dabcan daawadayaash qabana dhaafay goolhayaasha ay ka mid yihiin Shay Given iyo David James oo shan kooxood kala duwan English Premier League u ciyaaray malaha Guardiola xal wuxuu u keenay Scott Carson waxeed inuu rekordkan goolhayaha sameeyo. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karno waxa qayb ka ah daawadayaash qabana haatan ii muuqato wiilka lagu magacaabo Joey Willock waxaa u diiwaan gashan daawadayaash qabana shantiisa kulan ee ugu horeeyay English Premier League u ciyaaray shabaq uu gaaray wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee
sidaa sameeyay EPL koox intuu imaado dhan shan kun isku xigta shabakha gaaray wuxuuna jiray xaalad 21 sano 267 maalmood waxa darajadan kaga horeeyay Jose Antonio Reyes hadda koor Arsenal jooga September 2004 oo dhan san sameeyay 21 sano wuxuu jiray 17 maalmood markii la dhaho Ingiriis ahaan darajadan wuxuu kala wareegay Michael Owen oo hadda ka hor jiray dhan 21 sano iyo dhan 247 maalmood isagoo Liverpool u ciyaarayay wuxuu sameeyay shan kun isku xigta ay English Premier League shabakha gaaray isku sabab dub Newcastle hadana waxay kala sameeyay score aan waligaa lagu arkin diiwaangelinta xogaha opta sababtoo ah Newcastle xaalad kubadda waxay haysteen 17.7% sidaas ay tahay saddex gool ay shabakh gaarsiin waa kooxdi ugu horeysa taariikhda Premier League loo diiwaangeliyo tan iyo xogaha opta aruurinteeda markii la bilaabay koox basket 17.7% yahay oo hadana saddex gool shabakh gaarsiin sidoo kale Man City waxay noqdeen sida haatan u diiwaan gashan daawadaash qamada kooxda kubadda ugu haysta badna taariikhda English Premier League oo hadana 4 gool iyo ka badan shabakh gaarsiin maadaama 82.3% ee kubadda haysteen marka iskoorar kala duwan ka soo baxeen waxa xigi doona markii aan Fernandinho horyaalka waa hore qaadan kulamadan oo isku diyaarinaya kaliya jimicsi ka tahay waa waxay rabaan 19 bisha May in isku diyaariyaan Champions League final kiisa talaadada nagu soo fool kulankooda xigi waxay la ciyaar doonaa kooxda lagu magacaabo Brighton kulanka tirsan EPL taariikhda magta 19 bisha May Newcastle 4 nagu soo fool 19 bisha May waxay la ciyaar doonaa kulankooda xigi Sheffield United heerka labaad ku laabteen Steve Bruce iyo kooxiisana culays masaarna oo mar hore ka badbaadin kulabashada heerka labaad ciwaanada jaraajada Ingiriiska sheekooyinka xanta markii aan filayno coverka maanta inta badan waxa saaranba in la sugaayo finaalaha dabcan FA Cup koo la ciyaar doona waxaan la ogaan doonaa qolada guuleysan doonta laba blue score imaan doona waa Chelsea iyo soo kale kooxda kubadda cagta Leicester guuleysta leeli doona Thomas Tuchel maqaayo doona koobkiisa ugu horeeya kooxda Chelsea Brendan Rodgers waxa la macalinkan Scotland magac ka soo sameeyay hadda ma u soo gali doonta gudaha Ingiriiska magac inuu ka sameeyo oo kooxda Leicester koob u qaada marka Wembley ay xugmin doonta 20,000 taageere la ogolaaday 10,000 ay ciyaartan daawan doonaan oo bilaaban doonta caawa 7 barfiidna xilliga geeska Afrika marka jira ayada intooda badan waxa loo qaybiyay saddex leeli dabcan ku turta Ferran Torres iyo soo kale kulanka caawa la ciyaar doona FA Cup oo la sugaayo haddii aan seefirno qodobada gossipka xanta waxaa qayb ka ah Man United isku diyaarinaya isla galay Borussia Dortmund inay la xajoodaan waxayna diyaar u yihiin dabcan inay ku wareejiyaan Jesse Lingard 20 jir iyo lacag si ay kaga soo qaataan ciyaaranka lagu magacaajay Don Sancho United markooda waxay sameen doonaa isku day gaaraya 70 milyan oo pound hadii laga diido kadib lacag iyo waxay isugu dari doonaa Jesse Lingard sida haatan shabakada Euro Sport ee dadsan ee daabacayaan dhinaca kale Paris Saint-Germain hadii xagaagan uu ka tagay Kylian Mbappe 20 jir waxaa liis kugu jirto inay qorshe kasta iyo qarash kasta galiyaanbo sida Liverpool kaga soo qaadan la Mohamed Salah oo 20 jir sida haatan shabakada ESPN ee daabacays Arsenal iyo Luis official oo kala tageen ciyaarahanka markuu dhameystay kulamada Premier League Arsenal oo Arsenal uu iska tagi doonaa ciyaarahankan contract lama siinayo laba sano iyo dabcan hore Arsenal uu la joogay waqti fiican Luis lama qaado kooxda Arsenal inkastoo dabcan marna uu caawinaa marna xaalad iska galab iska ahayd laakiin hadda Arsenal Luis waa kala tageen sida haatan shabakada Football London ee daabacayso Arsenal waxay soo qaadan daafacyo kale oo u soo galan sida Ben White oo kale oo ciyaara kooxda Brighton Pau Torres oo ciyaara Villarreal iyo daafacyo kale doonan xitaa uu qayb ka yahay markii aan fiirno ciyaarahanka tayada wanaagsan William Saliba ama kaga maqan in la soo celi waa laga yaa marka Arteta ayaa qorshihiisa wuxuu la imaad arki doonaa dhinaca kale kooxda Manchester United waxaa loo ogol inay la xajoon karaan ninka lagu magacaabo Rafael Varane oo 28 jir sida haatan Manchester Evening News ee daabacays kadib markii Real Madrid aqbalay 40 milyan oo pound dalab kaga imaada Manchester United sida Mirror hore u daabaceen hadda waxaa loo baneeyay albaabka wajiga wajiga isku arki doonaan wakiilada Varane iyo Man United hadii isfahmaan Real 40 ka qaadan doonta Varane Old Trafford imaan doona markuu xilciyadkan soo ilaado dhinaca kale sheekooyinka la soo qaadan karaan waxaa qayb ka mas'uul kugu sareeyay kooxda RB Leipzig lagu magacaabo Oliver Mintzlaff wuxuu xaqiijiyay kooxda jirkiis daafaca kaga ciyaara Faransiiska Ibrahima Konate in 34 milyan oo pound kooxda Liverpool ku qaadanayaan ciyaarahankan uu noqon doono laacib Liverpool ka tirsan sida haatan Liverpool echo ee daabacayaan sidoo kale akhbaaraad kale haatan ee muuqda waxaa qayb ka ah daawadaash qiimaha badan macalin kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu walaac ka muujinayaa gaabiska ka muuqda qorshaha lagu keenay Haaland xilli ogaada Barcelona ahmiyadda kooxda inay seenayaan sida gacanta ugu soo dhigana Haaland sida haatan shabakada Mundo Deportivo ee daabacays madaxweynaha Barcelona Joan Laporte waxa la sheegay ahmiyadda kooxda wuxuu siin doonaa Haaland sida ku keenay xagaagan xitaa wuxuu dib u dhigay qorshihii Leo ama Messi contract cusub looga saxiilay marka Thomas Tuchel maamul kooxda wuxuu ku booriyay in la jeefanin oo Haaland kooxda la keenay ayuu la ogyahay Borussia Dortmund ciyaaranka inuu ku doonayo 780 milyan oo euro dhinaca kale Christian Pulisic oo la ilaatan jiray garbaha ka dul Americanka Chelsea oo ciyaar gali ahaan wuxuu beenay sheekooyinka aadan xagaagan kooxda Borussia inuu ka tagay ciyaarankan wuxuu leeyahay kooxda ayaa sii joogi doona sida haatan ESPN soo daabacday CR7 mustaqbalkiisa waxa ka hadlay wakiilkiisa caanka George Mendes wuxuuna sheegay ciyaarankan inuusan ku laabanayn Sporting Lisbon inuusan ku laabanin Man United inuusan aadin Paris Saint-Germain inta xilciyadkan ka dhiman CR7 waxa uu taala shaqo ku aadanay inuu Juve ka caawiyo top 4 inuu soo baxaan Coppa Italia ku guuleystaan kadib ayuu leeyahay George Mendes waxaan gaari doonaa go'aan ku aadan mustaqbalkeena ciyaarad sida haatan shabakada record ee gudaha Portugal ka soo baxdo ay daabacaysaa dhinaca kale Southampton waxay isku diyaarinaysaa dhigada Chelsea inay ku wareejiyaan 20 milyan oo pound si ay kaga soo qaataan Ingiriiska lagu magacaabo
Robin Loftus Cheek oo amaa kula jeeyay kooxda Fulham sida haatan shabakada Express ee daabacayso dhinaca kale Leicester gabi ahaan bay ku guuleysteen loolanka lagu jiray Bukayo Samore oo la ilaatay jiray qadka dhex kaga ciyaaray kooxda Lille waxayna ku qaadeen 20 milyan oo pound maalmaha ugu soo falay ku biiray sida haatan xaqiijiyay journalista aan kale lagu magacaabo Fabrizio Romano sidoo kale qodobada kale ee muuqda xaqiiqda Arsenal waxay go'aan ku gaareen ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos shiskis amada joogta inaysan ka dhigin ciyaaryahankan wuxuu dib ugu laaban doonaa kooxda Real Madrid waana 40 jir sida haatan shabakada Independent ee daabacayso bal markana daawadaashan badan soo qaadano qodobada kale ee ka jira gudaha talyaaniga ciwaana jira ciidada ee daabacayaan talyaaniga waxa in badan laga hadlaa maanta coin oo leh dabcan kooxdi Juventus ee rabay inuu ka reebo Champions League oo dhibaato u geysto jiraaydka aan ka laga saaray Sporting markii aan ku bilaawno waxa shakada dhahayna ma leeyihiinbo coin tii go'aamin doono ama coin tii gacmaha ugu jirta rajada kooxdi Juventus sababtoo macnikan wuxuu sheegay lineup-kiisa ugu adag inuu Juve kala hortagi doono kulanka caawa ka bilaabmo Allianz Stadium todobaad fiidnimo xilliga geeska Afrika saadarte coin tii wuxuu leeyahay anaga horyaalka hore u qaadna hadana Juve dagaal aan nagala dhaxay Lukaku iyo dhamaan xulafadiisa lineup ku keenin doona dhinaca kale Andre Bello wuxuu leeyahay qaladaadkan gala sabab u ah kooxda haatan meesha taagan tahay laakiin macnikan wuxuu leeyahay waxaan kalsooni ku qabaa inaan ku dhameysan karno top 4 ka dhawaajin sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay Christian Vieri weeraryahankii hore ee dabcan Juve Inter Milan soo ciyaaray Vieri wuxuu leeyahay all ready marwada duqda halis badan ay ku jiraan waxaan ogow leeyahay Antonio Conte inuu soo naxariisan doonin oo dagaalkiisa ujeedkiisa u yahay inuu Juventus dhibaato u geysto dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen gadaadka caanka laga saaray Sportivo Jose Mourinho daawan doona kulanka xiisaha badan ee derby de la capitale caawa dhexmaray Lazio iyo Sokol Roma Jose daawaday xilli Roma gool u baahan yahay si ay dabcan ugu dhameystaan kaalimaad lixaad Lazio rajadoodu waxay tahay top 4 inay ku dhameystaan maadaama Lazio saddex kulan gacanta ku haystaan waxay u dagaalamayaan sida ay top 4 ugu soo bixi lahayn dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen laga saaray Sportivo qorshaha Milan oo ku aadan macalin Stefano Pioli oo dalbaday ciyaaranka lagu magacaabo Ibrahim Diaz kooxda in lagu celiyo soo kala tan horyaalka markuu soo ilaado Stefano Pioli maamulka Milan la kulmi doona qorshihiisa dhamaystirna u geyn doona kadibna waxaa la ogolaan doona ciyaartoyda kooxda la keenay kuwa ka tageen dhinaca kale dowlad talyaaniga waxay ogolaatay 100% taageerayaasha inay gudaha garoon ku soo laaban karaan waa markii la gaaro bisha Agosto laakiin kor waxaa la sheegay Coppa Italia finalkiisa iyo ciyaaraha Euro waxaa la ogolaan doona ilaa 25% taageerayaasha gudaha garoonka inay ku soo laabtaan Corriere dello Sport markii aan fiirin waxay leeyeen coin to decide coin ta go'aamin doona Juventus oradka Champions League ugu jira maadaama haatan Juve kaalin shanaad ku jiraan hadii gool dara kala kulmaan caaw inta Milan horyaal kor u qaad waxa leey way wada maanta rajada ka qaban Juventus sida top 4 ugu soo bixi lahayn dhinaca kale waxay leeyeen Milan iyo Napoli Brita ciyaar doonaan Atlanta maanta ciyaarayaan markii Juventus waxa leey culays badan saaran waxa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan waxay kala qodob ka soo qaateen Roma iyo Lazio kulan adag dhexmari doona xilli Simone Inzaghi uu leeyahay waxaan rajo fiican ka qabnaa inaan afar sare ku dhameysan waxaan ku gaari karnaa ka dhawaaji saddexda kulan oo haarsan inaan guuleysano waxaa naga sareeyay cilsho si kastaba ha ahaatee laasi xaalkeeda ma wanaagsano dhinaca kale markii aan Fenerbahce Sportivo ayagana waxay dabcan coverka oo siiyeen Conte iyo Pirlo ilayn Juventus rajada ay qabaan gacmaha Conte ku jirta hadduu Conte asxaan u falcaawa Juve Champions League u dagaalami karaan hadii uusan asxaan u falin waxay leeyeen Pirlo iyo Juventus qalbi jab kale la kulmi doonaan xilli Juve caawa garoonkooda la joogo waxay kale qodob ka soo qaateen Torino iyo Spezia kulan dhexmari doona galabta kulankan waxaa loo ciyaar doonaa Torino inay ka badbaadaan guul darro si ay baaq ugu ahaadaan Italian Serie A soo kalatan Andre Belotti wuxuu raali galiyay taageerayaasha Torino uu leeyahay dabaadkii hore kulankii ugu dambeeyay Milan todoba gool nooga badiyeen waxaan u qalanna ma ahan ka dhawaajiye daraayadkan waxay qodob ka soo qaateen derby de la capitale ama derby Roma oo ilaa macal Fonseca kulankiis ugu dambeeyay caawo ciyaartana ma salaamin doona halka dabcan Jose Mourinho daawada u yimaa maadaama shaqadu kala wareegi doon xilciyadka markuu soo ilaado Lazio waxay rabaan Champions League u dagaalamayaan Roma waxay rabaan inay ku dhameystaan boosaska shanaad ama lixaad si xilciyadka mu ciyaar tartanka dabcan iyo UEFA Europa League bal markaan tagna gudaha Spain aan fiirin ciwaana jira ciidada kala duwan sheekooyinka jiraan daraayadka caanka marka markii aan fiirno coverkooda arimaha ay ka hadlaan waxa ugu horeeya oo ay leeyihiin Raul Gonzalez balanka noqon doona bedelka Zidane Raul shaqo fiican uu ka qabtay Castilla ama kooxda labaad ee Madrid wuxuu hadda isku toosiyay kooxdaas sida darteed waxa leeyahay maamulka Itaagaraasha uu kasbaday sida darteed maamulka Madrid wuxuu isku raaceen Zidane Raul la bedeli doona xilli Zidane uu diiday qandaraas cusub inuu saxo contract-kiisu wuxuu ku eegay June 2022 marka isbedelka ugu weyn xagaaga Madrid ka dhici karo waxa ay tahay Zidane inuu iska tago oo Raul kooxda loo dhiibo sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen daawadaash qabta Toni Kroos oo dabcan kulanka Atletico Bilbao haddana ciyaari doona maadaama uu la falgalay qof coronavirus ku dhacay Kroos hadda wuxuu galay karantiil xaaladiisa la hubin doona isniinta baaritaan mar doona marka waxay inta badan ka hadlay mustaqbalka Madrid iyo imaatinka Raul oo kooxda loo dhiibi doono dhinaca kale markii aan fiirno shabakada sport waxay ka hadleen Barcelona oo weerarkooda dhan dhameystiran yahay waxay leeyihiin haatan waxay si bilaash ku soo qaadanayeen Sergio Kun Aguero iyo Memphis Depay heshiis la gaareen labadan weeraryahan macna Kuman ayaa doortay waxayna noqon doonaa weerarka Barcelona xilli ciyaar ka dambe xilli kooxdan dhibaatada ugu badan dhanka weerarka heysatay si degdeg u xalinayaan markii aan fiirno shabakada caanka Mundo Deportivo
waxay koobar ka hooseen gabdhaha Barcelona ay leeyihiin haddii ay la liga Spain ku guuleysteen waxa la joogaa xilliga Yurub qabsan lahaydeen sababtoo ah maalinta Axad waxa score iman doonan gabdhaha Barcelona iyo gabdhaha Chelsea ayaa iyo UEFA Champions League finalkiis waxay ku ciyaar doonan dhankaasi Sweden gaar ahaan magaalada Gothenburg waa maalinta birta ah marka jaraa'idka Mundo Deportivo gabdhahan ay guubeen waxay dhahayaan gudaha Spain waa qabsteen awoodina waxa la joogaa markii la balagreenay qabsan lahayn dhankaasi dabcan waxay leeyeen qaarada Yurub oo ku guuleysa Champions League ugu horeeyay sidoo kale jaraa'idka Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaatay madaxweyne Juan Laporta Amido Kwasina si uu keenay lahaalan wuxuuna diyaar u yahay madaxweynaha marka la talaaga deen inuu ku xado Barcelona galiyo sidoo weeraryahan kan teedona san gacanta ugu soo dhigi lahaa marka waxa is waafaqeen kuuman oo rabo dabcan kooxda in la keeno Sergio Kun Aguero Dubai iyo madaxweynaha kooxda oo dabcan ahmiyadda Kwasina keenista ninka lagu magacaabo Haaland jaraa'idkan wixii marka taas hadii ay dhacdo waxay u badan tahay in ciyaartoyda qaar ka hooseeya dabcan Ousmane Dembele oo kale Anton Griezmann Martin Braithwaite in kooxda laga dir doono si dabcan hadii saddex weeraryahan lagu soo kordhinayo saddex kale ay boos ku banayaan daawadayaasha kanba guud ahaan barnaamijkeena ayaa wargeysir ugu caansan ciwaan waxaan samaynayaa sidoo kale qodobada sports kugu dambeeya intaas aan ku soo celinayna fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga subscribe saar assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.